sida inta ugu badan idaacadaha ay sheegeen wiiga soo socdo waxaa kulmi doono madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo dhigiisa Ruushka Putin wadahadalkan ama meetingkan wuxuu ka dhici doonaa Alaska lama yaqaan sababta Trump uu doortay Alaska laakiin waxay noqon doontaa safarkii ugu horeeyay Putin oo ku imaado markii la doortay Trump kadib waxaa laga wada hadli doonaa arinta Ukraine oo Trump uu rajeynay in xabad joojin lagu dhawaaqi doono waxyaabo badan lagu heshiin doono waxaan barnaamijkan ka dhigi doonaa yaa winnerska yaa guuleystay iyo laga guuleystay dagaalkan iyo waxyaabaha uu reebi karo iyo macquul ma yahay inuu fashilmo Trump wax ajenda oo miiska la soo fariisanayo malaha Trump wuxuu rabaa in only xabad la joojiyo Ukraine saas heshiis ay ku qaadato laakiin ninka qorshaha wato oo miiska barnaamijka la soo fariisan doono waa Putin wuxuu rabaa gobollo afar oo qabsaday ay degan yihiin dad asalkooda Ruush in gobolada lagu tanasulo oo Ukraine mardaba ay sheegan ay qayb ka noqdaan wadanka Ruushka sidoo kale wuxuu rabaa in loo saxiixo in Ukraine weligeed aynan qayb ka noqon doonin ururka NATO arintaasna waa arin adag waay Putin hadduu intaas helo waxay noqonaa inuu xabada joojiyo laakiin wuxuu noqonaada winner yaa noqonaya marka losers yaa wax dhuminay Europe waxay noqonaa wajigabax waxay ku noqonaa foolxumo maadaama ay qayb ka noqotay dagaalkan Ukraine qaxootiga ugu fara badnaa oo ku soo qaxay dhaqaalihii hubka dagaalka ay dhiibeen dad fara badan ma taqaan ay ku dhinteen in maanta ayna qayb ka ahayn miiska lagu wada hadlayo lagu heshiinayo taa waxay u tahay foolxumo iyo dhabarjab Europe soo kale Ukraine madaxweynihii dhammaay oo wadankiisa laga hadlayo inaan la casuumin oo marti ka ahayn miiskaas xataa aan laga qorin ama aan dan laga lahayn shuruudihiisa wuxuu sheegay Zelensky inuu ka tanasuli doonin wacdi yaro dhulkiisa laakiin baahida hayso situationka maanta meeshuu marayo waxay u badan tahay inuu qaadan doono inuu dhulka dhiibo Europe waxay u noqon doontaa dhabarjab 100 sano waxay daba taagnaayeen siyaasadda Mareykanka dagaal kasto Mareykanka adduunka galo Europe qayb ka ahayd oo Ukraine ha ahaato Iraq Afghanistan Libya meel walbo Mareykan tago way tagayeen Soomaaliya ku dar marka waxa isleeyahay 10 Europe u noqonay Ukraine waa burburka Ukraine oo Ukraine wax ka kooban tahay dad kala duwan ma aha kaliya dadkan Ruushka iyo dadka Ukraine waxa jira dad kale oo wadamo yar yar oo Europe ka imaaday iyaga naftooda waxa laga yaabaa inay hadhowtii dadkeena rabnaa iyo dhibaato ay ka dhacdo marka waxaan daawan doonaa burburka Ukraine Ruushka faa'iidayo Mareykanku magac raadinaya Trump inuu Nobel Peace Prize qaato inuu dagaalkan joojiyo Europe oo foolxumo dhaqaale xumo ku dhacday qaxootigu fara badnaa Ukraine oo Europe joogo Ukraine dagaal geliso wadankii dib loo celiyay 100 sano kulligii dhulka la dhigay hadda kadib in ciidan dhisato inay fikirto in siyaasad midaysan ay sameystaan marka commentigaadu waa muhiim hadii aad barnaamijyadana ka heshay waa ka codsanaynaa insha Allah ina na soo raacdid oo subscribe ana soo dhahdid hadii dhinaca TikTok anaga soo raacday thank you very much hadaa qof nagu cusub soo dhawaaw oo TikTok-eena soo booqo Ramola Info waxaan sameyn doonaa barnaamijyo analyze oo aan ku falanqeynayno siyaasadda caalamka siyaasadda Soomaaliya waa qayb ka noqon doonta laakiin waxaan isku dayi doonaa maadaama isbedel xoog badan adduunyada ka socdo oo dhaqaale ahaan ma taqaana siyaasadda isbedelayso military ahaan isbedelayso geography ahaan adduunka isbedelayo in weegi afar shan video aan soo dhigno insha Allah YouTube-ka TikTok-na sida caadiga maalintii 3-4 video aan soo dhigno marka waa mahadsantahay thank you very much waqtigaada qiimaha badan aan siisay waa mahadsantahay booqashadana soo booqatay waxaan rajaynaynaa hadii aad tahay qof na dhageystay oo xiiseeyay barnaamijkeena wax yar ka faa'iiday inaad na soo raacdid insha Allah